Boqolaal shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn, kuwaas oo dhigayay bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan tacadiyada ciidamada dowladda ay kula kaceen dad shacabaha oo ku toogteen magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale dowladda ka dalbanayeen in wax laga beddelo bandowga lagu soo ragay caasimadda dalka Muqdisho, kuwaas oo dadka shacabka ay sheegeen inay tahay mid dhibaato ku sii hurinaysa xaaladda nololeed dadka ku dhaqan gobolkani. Bannaanbaxa shacabku ay dhigayeen ayaa soo bilowday xalay ka gadaal markii askari ka tirsan ciidamada booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, laba qof oo shacab ah uu ku toogtay isgoyska Jobba ee degmada Boondheere. Dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa dowladda ka dalbaday inay soo farageliyaan arrinkaasi, isla markaasna cadaaladda la horkeeno askariga falka ka dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadweynaha, isagoona ka dalbaday inay joojiyaan bannaanbaxyada rabshadaha wata. Waxa uu sidoo kale sheegay in wax laga bedeli doono bandowga lagu soo rogay Muqdisho oo uu ku tilmaanay cadaalad darro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale xusay in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey dilka labada qof, isla markaasna cadaaladda la horkeeni doono. Dhacdada xalad dhacday waa mid aan idinla qaybsanayno xarunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xalad dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas-uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacab ah wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya walaalayaal, fowdada daaya, fowdada hala daayo aan ismaqallo, fowdada hala daayo aan ismaqallo, fowdada hala daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dowladdu ka qaadaysaa. Adinka mas-uuliyiintii dadka la dilay aniga ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya. Ninka dhibka dhigay ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dowladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya ayadana dowladdu way ka fadhidaa go'aanaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dowladdu talay ka leedahay, go'aano ayaana ka soo bixi doona. Go'aanada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiina nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in isaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leenahay oo canshuurtiina lagu dhisay aan wada ilaashano. Cid kasta oo edab darro iyo wax aan munaasaba ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiina u muujinaysaan, ayaan idinkaga mahadcelinaya. Khaladaad kasta oo dhaca
سن بدا ايان كومو جنينا سيدا اينا لو قولين هادنا انغو مو جنينا درين كين ايان هادنا وحالو بان هيا هاي انان مغالا دان انغا مغالا دان اه بربر كسوا كبان ايسا بربر كسوا كبان ايسا انان بربر اسوع لين او ان تحدر كيدا لهانو واحد اكتهين واحد اكتهين بربر الى كسوا كبان ايو لذا لبضان ايا الله مري ان بربر كاس لغي مادو ويدا لبضان او اذن كمبلا وحي رالس بغلو رال هذا دليرو دليرو رال هذا بندوغا وان كهدلي وان كهدلي وان كهدلي بندوغا وان كهدلي ان كحليو مركلة دقيستا بندوغا آموس عايد الهدل دقيستا